aragti qaiye isha buhiyay egmada indaha asqarariyay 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 edeb muxsane ere magaliyo badawliya urta adiyo ilca ashaqe urta adiyo ilca ashaqe edeb muxsane ere magaliyo badawliya sama ururiyay insaan kaydiyay ontiraankayga ilin baajiyay axinanina oo goldiday afabalabal abal sane afabaha al sane sama ururiyay insaan kaydiyay ontiraankayga ilin baajiyay axinanina idii daray nafabalabal abal sanay way nafabaha al sanay higde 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 hobalo higde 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 hilowle Hobalo